kala fadhigii saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynaba ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhmay waxaana qodobada kala duwan ee lagu ansixiyay kala fadhiga saddexaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynaba warbaahinta oo akhriyay xogayaha dawladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse waxaa si buuxda loo ansixiyay sagaal qodob oo kala ah warbixintii maamulka iyo wixii qabsoomay intii u dhaxaysay labada galfadhi oo ay ka mid ahaa ugu muhiimsanaayeen banaynta wadooyinka xaafadaha iyo dayactirka wadada laamiga ah ee ceelka weyn ilaa buundada bariga ceelka oo dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir oo in yar dhiman welina socota wadadaas oo weli aan la gebagabayna socota waxaa kale oo qodobka labaad la ansixiyey oo la isku raacay dhammaan xisaab xirkii lixdii bilood ee uu golaha deegaanka shaqaynayay waxaa kale oo laisla waafaqay ama la ansixiyey oo aan oo la laalay mulkiyadaha lagu bixiyey wadooyinka ceelka weyn ee Caynaba soo gala ee dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed labadaba kuwaas oo iyagana lagu bixiyey mulkiyo aan sharciga waafaqsanayn ruhaantii oo ahaa waqtigii doorashada lagu jiray mulkiyo badan oo si khaldan u baxayna kuwaana waa la laalay dadkiina waxaa la siin doonaa dhulbadel haddii Ilaahay idinka dhigo qodobka afraad aan idhaho waxaa la ansixiyey dhismaha suuqa ganacsiga iyo qudaarta iyo maxaan ahay gowraca iyo kuwaanka gowraca waxaa kale oo la ansixiyey qodobka shanaad oo ah qayb qaadashada gurmadka abaaraha sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyirka degmada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan ku xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax xildhibaan Yaasiin Jaamac Cawd Indhadiro xildhibaan Mursal Axmed Maxamed waxaana ay sheegeen in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynaba ay dadaal dheer ka geli doonaan sidii gurmad ballaaran loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen anigoo gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada waxaan halkan maanta kusoo gabagabaynaynaa kalfadhigaygii saddexaad oo noo socday muddo 7 cisha kalfadhigaygaas oo ku saabsanaa xaaladaha iyo waxa weeye horumarinta degmada sidii aan uga soo saari lahayn wax anfaca dadka iyo waxa weeye dalka maxaytoy beryahan haddii waxa weeyaan saxaafadda ay ku badnayd golihii deegaanku wuu isayaado waxa weeyaan gudoomiyihii iyo waysayaan golaha deegaanku runtii waxa weeyaan arrimaha shaqada unbay ka mid tahay halkana maanta waxaan u fadhinaa inaanu sii wada jira aan ummadiina soo dooratay aan maxay haytoy aan ugu adeegno saynu wada ognahay gobolkeena waxa ka jirta xaalad adag oo abaareed oo runtii bulshadeenii ay meel adag xaaladu la marayso runtii gudida abaaraha heer qaran waxaan ka maqlay miidiyaha iyadoo leeyahay waxa wax lagu qaybiyey lixda gobol ee aadaha waxa lagu qaybiyey runtii saa wax lagu qaybiyaa maba xuma se waxaan ku baaqayaa gudida abaaraha heer qaran lagu baaqayaa ummadan gobolka Saraar ku dhaqani waa ummad aad u tiro badan ummadaas iyada maanta ugu abaarta ugu jilicsanay haysataa ummadii ka timi gobolada dhexe Soomaaliya ka timina way kusoo guurtay waxaan gudida abaaraha heer qaran halkan ugu soo jeedinayaa in ay ummadaasi waxay xaq u leedahay ama gobol kale la soo mariyo ama laascaan la soo mariyo inay waxay xaq u leeyihiin helaan waxay noo soo gabagabay waxa xafiiska ku soo gabagabay golaha deegaanka ee degmada Caynaba ku soo gabagabay kalfadhigii soo bilaabmay 6 bisha waxaan uga mahadcelinayaa xubnaha golaha deegaanka ee xilka weyn iska saaray sidii kalfadhigaasi si wanaagsan ugu qabsoomi lahaa qodobo dhexalgalayhena uga soo bixi lahaayeen kalfadhiga qodobada muhiimka sii ahaa waxaa ka mid ah sidii dadka abaaruhu jamaarta ay hayaan iyo biyola-aantu loogu gurman lahaa wixii loo tari karo siiba xagga biyaha ayaa ka mid ahayd golahuna wuxuu isku raacay inuu khilaafkii meel iska dhigo hadalladii soo baxbaxay ee bergi dhowrtay inuu iska dhigo meel inuu dad xilligan xilli la islaafayo xilli yaniga inaanu ahayn in gacmaha la isqabsado in dadkii loo gurmado oo halalaala halka xaalad
زلبان علم سعيد عاتية تلفزيون كعالم جيسان قبل كسرار ذهب شيل والله كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كنا فضودينا يهنان كار لعق دري كرتو وحو حتى كوسو كردية إن مركار لعق دري سؤاد كو بحين كرتو كار كايغا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كو سهلية إن ميل كستو أعد جوكتو أد لعقها سفضودو كدري كرتو سيدو كلا ويبسيد كدهب شيل أيا سفضود لعقو كرد حدري كرتا غوب كستا يغور كستا lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeed dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed